مروين يا مدن يا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وعاد كسو دواتان وروحي دلكا نغا سو غاري واد كلا سكونيسان تلفزيون كا عالميغا اي جمهوريه جيبوتي وركايغا عاونا وها كاميد iyadoo gudoominayo madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti aan gudoomiyaha golaha xukuumadda mudane Ismaaciil Umar Giili waxa saaka qabsomay fadhigii 4aad ee golaha wasiirada fadhigaasina waxa lagu soo bandhigay warbixin lagu naasixiyay mashaariic heer oo kala duwan ra'iisul wasaaraha dalka ayaa ku qaabilay xafiiskiisa wabdi ka socda hay'adda ONUSIDA intaasi waxay ahaayeen qodobada warkayga ugu door karoon hadda waxaad ku soo dhawaataan isagii oo dhan madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Umar Giili ayaa maanta ahna gudoomiyaha golaha xukuumadda mudane Ismaaciil Umar Giili ayaa maanta gudoomiyay fadhiga golaha wasiirada fadhigaasina waxaa lagu soo qaaday warbixin iyo sidoo kale waxaana lagu ansixiyay mashaariic heer oo kala duwan hadaba sidoo u dhacay fadhigaasi waxay noo soo eegay oo ino qaada dhigaya wariye Ismaaciil Umar Giili la 4e ministre kulankii afraad ee golaha wasiirada oo madaxweynuhu gudoominayay maanta ayaa waxa dhacay halkaasii ra'iisul wasaaraha ayaa warbixin soo jeediyay oo waxa la xiriiray barnaamijyada maalgashiga qaran ee muddada 4 sano ee soo socota 2014-2018 isagoo markaasii hadlay caafimaadka barnaamijyo kala duwan oo iyagu markaasi la xiriira dhinaca horumarka iyadoo dhammaan xukuumadda madaxweynaha ay hawshaasi iyagu ka wada qayb qaadan doonaan siyaasaha degdegga taasi oo iyadoo markaasi la xiriira horumarinta dhinaca barnaamijyadaasi waxaana halkaasi qorshe markaasi lagu ahaa maaraynta dhinaca wasaaradda maaliyadda iyadoo wasaaraddani oo dhinaca la xidhiidhay wasaaradda finanska iyadoo wasaaradda gaar noqotay iyadoo halkaasi markaasi isbedeladani ay yihiin kuwo loo baahan yahay isla waxa markaasina lagu maareynayo dakhliga dowladda iyadoo si xal Lebanon arintaasi markaasi ay wasaaraddaasi ay u filinayso iyadoo sidoo kale hawlaha dhinaca farsamo iyo maaliyadeed ee dhammaan hawlaha agaasimid xafiisyada kala duwan ee dhinaca dowladda ay hoos imaan waxaana sidoo kale qorshaha labaad uu noqonayaa mid uu ahaa mid jago dhul ah lagu siinayo agaasimka ammaanka qaranka ee oo 2400 mitir kare dhan iyadoo ay markaasi ku yaalaan dhismayaashaasi zan industrialka kulanka saddexaad ayaa ahaa barnaamij lagu aasaasiyo xafiis isagu qaabilsan dhinaca noteerada iyadoo halkaasi labada kun iyo labadii bishii juuye halkaasi lagu hirgeliyay qorshooyin iyagu ama xeerar la xiriira dhinaca xafiiskaasi sidoo kale waxaa lagu halkaasi lagu soo bandhigay ama qodobka afraad uu ahaa mid markaasi lagu hirgelinayo hawlaha xeer hoosaadka ee qaybta komisar oo kaunsilka loo yaqaan ee dalkan iyo Djibouti iyadoo shaqadaasi qaybaheega kala duwan iyo dhammaanba wixii xeerar oo ku tacaluqa halkaasi qoraalkan ama gwaankan iyo uu markaasi caddayn doono.
qodobka shanaad ee waxa uu yahay mid lagu aasaasiyo brigad martiga waxa lagu magacaabo oo ah xubno ka tirsan ciidamada agaasimka qaran ee dhinaca dambiska iyo badbaadada xayidka iyadoo halkaas laga sameyn doono xubnaha ciidankaasi ilaalinta xeebaha loo dalxiiska tago iyo kuwa lagu dabaasho ee dalkan Jabuuti laguna ilaalin doono ammaanka bulshada waxaana waxaa lagu magacaabay sidoo kale الشيخ محمد صالح ولو مقعب الله ثريه فرسمه وزيرك الدفاع حريرك قرحان مدحوين وزيرك يهود مدى عربته رئيس الوزراء هدلك مدن عبد القادر كامل محمد أي شلي كقابل حفيز كيسا وفدي كصعودة هي أدى وقابل سن قرمد ميدوبي لدقال لنك حنون كسيدا أغي مقعي قمك لصوان قابيو لو يقانو أوني سيدا wafdigani waxaa horkacayay dr fuude simaga ergeyga gaarka ee agaasimaha fulinta ee onisida waxana kamid ah wafdigaasi haweenayda ah agaasimaha heerka degmo iyo bariga dhexe dr iyamiga shakar sidoo kale wakiilka hay'addaasi u fadhiyay jabuuti dr dado si gagnasi intii hadaba uu socday kulankaasi dhexmaray ra'iisul wasaaraha dalka mudane Cabdulqaadir Kaamil Muhammad iyo wafdigani ka socda hay'addaasi UNICEF-da waxaa lagu soo qaaday iskaashiga ka dhaxeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo hay'addaasi oo ku aadan la dagaalka xanuunkaasi asiidaaga waxana u joogay wasiirka caafimaadka Dr. Qasim Isaaq Cusmaan gudoomiyaha golaha baarlamaanka mudane Idris Arnawood Cali iyo isku duwaha hay'adaha qaramada midoobay ee ka hawlgala dalka Marwo Hodan Cabdullaahi Haaji Maxamuud ayaa kala seexday heshiis ah mashruuc lagu xoojinayo baarlamaanka hadaba qiimaha mashruucaasi ayaa dhan $120,000 oo dollarka Mareykanka ah faalada warkanina waxay noo soo eegay Isla Wariye Ismaaciil Cumar Ciige gudoomiyaha golaha baarlamaanka qaran ee dalka Jabuuti mudane Idris Arnawood Cali ayaa ku soo dhaweeyay xafiiska baarlamaanka ee dalka Jabuuti wakiilka gaarka ah ee hay'adda BNUD isla markaasina xiriiriyaha barnaamijyada qaramada midoobay ee dal iyo dawladda Jabuuti Marwo Hodan Cabdullaahi Haaji Maxamuud iyadoo hawlahan ay yihiin kuwo iyo kuwa markaasi ama boqoshadan iyo ahayd mid sabuutinayadoo ah ayaa dalka hakan bibixii doonto isla markaasina ay u soo dhamaatay wakiilka hawshi Jabuuti ay u joogtay muddo 4 sano gudoomiyaha golaha baarlamaanka qaran ee dalkan Jabuuti ayaa halkaasi markaasi waxaa uu ahaa uga mahadceliyay hawlaha barnaamijyada la hirgeliyay intii Jabuuti ay joogtaan wakiilka ay uga ahayd hay'adda Habni ana halkaasi lagu kala saxday heshiis maaliyadeed oo $120,000 oo dollarka Mareykanka ah wasiirada arrimaha haweenka iyo daryeelka qoyska Marwo Xasan Barkha Daud ayaa ku qaabishay xafiiskeega wakiilka hay'adda USAID ee dalka Mareykanka u qaabilsan horumarka caalamka oo uu helinayo agaasimaha heerka degmo ee hay'addaasi rugtiisuna ay tahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxa uu joogay kulankaasi la taliya xagga xeerasha ee xafiiskaasi USAID u qaabilsan dalkaasi Mareykanka horumarka caalamka intii uu socday hadaba kulankaasi wasiirada arrimaha haweenka iyo daryeelka qoyska ee dhexmaray iyo wafdigaasi ka socday hay'addaasi USAID waxay ka wada hadleen iskaashiga ka dhaxeeya labada dhinac iyo habkii loo sii xoojin lahaa wafdi ay hoggaaminayso wasiirada arrimaha haweenka iyo daryeelka qoyska Marwo Xasan Barkha Daud ayaa booqday gobolka Tijoura hadaba waxaa halkii wafdigaasi uu halkaasi gaaray waxaa si diiran ugu soo dhaweeyay gudoomiyaha gobolkaasi ee Tijoura mudane Cabdulmalik Maxamed Banoita iyo gudoomiyaha golaha maamul ee gobolkaasi mudane Xasan Xuseen hadaba ujeedada booqashadani ayaa ahayd sidii ay wafdigaasi uu soo indhayn lahaa goobta mashruuca ee dhawaanta la furi doono ee xarunta lagu xanaaneyn doono ubadka agoomaha iyo ubadka ka soo jeeda qoysaska hayntoodu ay yar tahay hadaba xaruntaasi waxaa hadaba wasiirada ku wehelinayay booqashadani kalkaaliyaasheeda ugu dhow ee wasaaradda halkaasi oo sidaad arkaysaan ba kadib wasiiradu ay la yeelatay kulan dadka ku dhaqan degmadaasi oo ay kala sheekaysatay mashruucu halka uu marayo
aruntaasi ayaa dhawaan iridaha loo furi doonaa oo hawlahaagu ay ka socdaan gobolkaasi Tijoura aruntaasi oo lagu daryeeli doono ubadka iyagu agoomaha iyo kuwa ka soo jeeda qoysasku ahayntoodu ay yartahay kadib wasiirada arrimaha haweenka iyo daryeelka qoyska Marwa Xasan Barqa Daawud waxa ay kulan la qaadatay mas'uuliyiinta gobolkaasi Tijoura oo ka mid yahay gudoomiyaha gobolkaasi mudane Cabdi Maalik Maxamed Banoita iyo gudoomiyaha golaha maamul ee gobolkaasi oo ay ka wareysatay hawlaha halka ay socdaan kadib wareysi aan la yeelanay wasiirada arrimaha haweenka iyo daryeelka qoyska Marwa Xasan Barqa Daawud waxa ay sheegtay in mashruucaasi oo meel wanaagsan oo hadda amarayo dhawaana aan iridaha u furi doono ayaabay tiri mashruucaasi oo ay ka faa'iideysan doonaan boqolaal ubad ah oo iyagu agooma ah oo ka soo jeeda gobolkaasi Tijoura xaruntaasi oo iyadu gaardiri oo laguna xanaaneynayo waxna lagu barayo ubadkaasi ee ka soo jeeda qoysaskaasi hayntoodu yar tahay iyo kuwaasi agoomaha xogayaha guud ee wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha mudane Haaruun Cumar Aadan ayaa gudoomiyay kulan hawleed oo ay ka soo qayb qaateen hantilayaasha shirkadaha dhismaha iyo hawlaha guud hadaba kulankani oo ka qabsoomay rugta wasaaradda waxaa kale oo u joogay dhalinyaro iyagu qaatay shahaadadaasi dhinaca farsamada gacanta kadibna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha mudane Haaruun Cumar Aadan oo isagu u mahadnaqay hortaba shirkadaha hantilayaasha shirkadaha ka howlgala jamhuuriyadda Jabuuti sida wanaagsan ay mar walba ay ula shaqeeyaan wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha taasi oo ay siiyaan ayaa buuri ardayda wax ka barata dugsiga sare ee farsamada gacanta ee liseega siiyo tababaro farsamo oo ay u baahnaayeen kadib waxaa kulankaasi ka hadlay qaar ka mid ah hantilayaashii shirkadaha dhismaha iyo hawlaha guud ee ka howlgala jamhuuriyadda Jabuuti oo iyagu sheegay in ay xoojinayaan iskaashiga ay la leeyihiin wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha waxa ayna sheegeen in ay mar walba u fududeynayaan ardaydaasi wax ka barata dugsigaasi sare ee waxbarashada dhinaca farsamada gacanta khibradaha dhinaca mihnada ee laga maarmaanka ah ay u baahan yihiin in ay mar walba ka gacan qabtaan ayna sii xoojin doonaan ilaa ardaydaasi ay helayaan waxyaabaha ay uga baahan yihiin ee dhinaca baratiga ah ayaabay sheegeen ragaasi hantilayaasha ee shirkadaha ee jamhuuriyadda Jabuuti mar walba waan soo dhaweynaynaa ayaabuu yidhi isla mas-uulkani ardaydaasi annagoo u diyaarinaynaa waxyaabaha looga baahan yahay ardayda ku wanaagsanaata ayaabuu yidhi iyaguna dhinacaasi tababarka farsamada gacantana shirkadahaasi iyaga laftigu ayaa u baahan oo qaata ayaabuu yidhi dabadeedto waxaa hadalka qaatay mas-uulka waaxda diraasaadka ee wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha mas-uulkaasi isna waxa uu sheegay in ardaydani ay haystaan shahaadooyin kood muujinaya in ay aqoon u leeyihiin waxyaabaha ay tababarka u qaadanayaan waxaan uga mahadnaqaynaa ayaa wuri sida wanaagsan ee shirkadahaasi mar walba ay u soo dhaweeyaan tababarada noocan oo kale ayaa iyagu qayb ka ah barnaamijka qaran ee la dagaalanka saboolnimada taasi oo aan u diyaarinayna ayaa buuri dhalintani sidii ay uga jawaabi lahaayeen baahida suuqa jirta ee dhinaca shaqada taasi oo mar walba ay shirkaduhu ay u baahan yihiin dhalin iyagu tababaro heer sare ah haysta kuna darsaday khibrado dhinaci waxbarashada duruusta ay ka soo qaadanayaan dugsiyada waxbarasho isla markaasina ay leeyihiin shahaadooyin muujinaya arintaasi mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha ayaa booqday gobolada Ubuux iyo Tijoura hadaba booqashadani ayaa iyadu qayb ka ah tababarka ku aadan qiimeynta waxbarashada aasaasiga iyo tayada barayaasha ee gobolada dalka gudihiisa tababarkani waxaa ka faa'iideystay barayaasha iyo agaasimayaasha dugsiyada waxbarasho ee gobolladaasi Ubuux iyo Tijoura
ورتبا وفد جاسي وحو كهري جبل كتجارة انتي وسعودية وبر كاسي وحا قونتو دا كبحين يلا تلياش فرسمو وزارة وحبرشة اكل اه داود السيد حسن ايا محمد برخة السراج كدبنا مسؤولين تاسي وحا اوجد بين جبل كاسي ابوخ وهل كاسي اي كسيين برياشة ايو ما ايو مسؤولين تا دوكسية دا وحبرشة اساسيغا اتوابر كاسي قيب تاكا هرومارين تا برنامج كا لغو هرومارين ايو تايدا وحبرشة دا تل دلك اسلام كاسينا لغو قيمين ايو تايدا معلن كا ايو اغاسي مياشة دوكسية دا وحبرشة دا قران كا ايو توابر كا احرفدها dabadeedow waxa ka hadlay tababarkaasi la taliyaha farsamo ee wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha mudan ee Daawud Sayid oo isagu faafayn dheerada naga siiyay qorshahaasi cusub ee lagu qiimeynayo waxbarashada aasaasiga ee dalka waxaana ino soo turjumay wariye Ismaaciil Cumar Xige la formation que le ministère ou son cadre كدب تبرديها لو قبتي معلمين تا يوها أقاسم يالك إيه حالي حليدا حولها قرشها عصب يسقو إيه حمرك عسيح لغو قيمان يو حوش معلم كا يوها أقاسم وحنا قدهان دلك صدح بقولين كبدن يسديت صدح بقولين كبدن ومعلمين يين كبدن سديت ان اسمي عيال قاسي كل كلني او ان كو ودا شيغي سي ارنتاسي او غنا فيرسني وربحنا كلا دوغنا اي نغا حسين كرهن ان ان اسلف فهنو قرشهن قيمين تمعلم كي يا قاسمها سي مركاسي لو هرجلين كرو اسلام مركاسينا او نقول من مركزي خصب لك قد قاسي هاتي أي يجوا مركزي أي فهمان إسلام مركزينا أي أدير نقدان كقيم جل كيسة إسلا السدوك كله خوش لو إجمدي يو عليش كمسؤولية دنا أي حدري مكلا إسلام مركزينا أي قاتل تبع بركة دون أو أي سيهرو مريانا قنتو ده حدبا قرشهني وحا وجدد يسويهي إن الكر يلو وحا قبطك معلنك سيدا الدرتين وحا كوحيدان أقونتا أبطك وكردا أرددا iyo taasi hooyadu waxa markaasi faa'iido weyn u noqonaysa ummada dalka Jabuuti iyo gudaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti mas'uuliyiinta marsada doorale oo la kaashaday sheybaarka qaran ee dhaqtar Biltiye ayaa qaban qaabiyay hawlo dhig bixin ah hawlahaani lagu ururiyay dhiga waxa ka qayb qaatay dhammaan shaqaalaha marsadaasi doorale intii ay socotay hawshan waxaa la soo ururiyay boqolaal qarabid oo dhig ah ujeedada hawlahaani bani aadamnimo ayaa ah sidii loogu deeqi lahaa dhigani dadka bukaan jiifka ah iyagu u baahan dhigaasi si loo badbaadiyo shirkadda hadaba DP World iyadu ay caalamiga ah iyadu gacanta ku haysa marsadaasi doorale ayaa hore u qaabaysay hawlo kuwan la mid ah sidaad arkaysaan ba sawiradaasi shaqaalaha marsadaasi doorale ayaa iyagu dhamaantood ba ka qayb qaatay sida uu sheegay agaasimaha guud ee marsadaasi waa aad ayaan ugu faraxsanahay ayaa wiiri sida quruxda badan ay uga soo jawaabeen shaqaalaha marsada doorale hawlahaani bani aadamnimo indhiga aan ugu ururineynay dhaqtarkaasi Biltiye gaar ahaan dadka iyagu bukaan jiifka ah iyo dadka iyagu shilalka wax ku noqda asi loogu badbaadiyo waxa wax la bixiyana waxa ugu wanaagsan ayaa buuray oo qofku bixiyo dhigiisa taasi oo la siinayo ayaa buuray in qof buko isagu u baahan marka aad iyo aad ayaan uga mahadnaqayaan waana markii labaad ee marsadani doorale ay qaban qaabiso hawlahani bani aadamnimo daawadayaal intaasi waxay noogu dhan war wixii dalka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee jamhuuriyadda Jabuuti warka caawana sidaad maqleyseen waxay kala qayb qaatay wariye Ismaaciil Cumar Xige intaan dib u kulmayno dhammaantayaba waxaan nagaga tagaynaa amaana Allah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.